maxaa isku beegay booqashadii madaxweynaha jabuuti ismaaciil cumar geelle uu ku tegey magaalada muqdisho iyo xildhibaanka ka tirsan aqalka koongareeska maraykanka ilhaan cumar oo iyaduna tagtay magaalada garoowe iyo weliba kacdoonka gobolka sool ee bariga somalilan oo isku mar u bilaabmay intaasi waxaa dheer wasaaradda macdanta iyo tamarta ee soomaaliya ah oo waraaq soo saartay ay ugu degayso shirkadka qodaysa shidaal somalilan

waxaana hannaankan diblomaasiyadeed ee ka dhanka a somalilan saddexda geesoodna laga maamulayaa uu ka shidaal qaadanayaa laba qodob madaxweyne ismaaciil cumar geelle oo aan jeclayn horumarka iyo jiritaanka jamhuuriyadda somalilan ayaa wakhtigan xaadirka a waxaa u weheliya haddii aynu ku horreyno qodobka koowaad waddanka maraykanka oo saldhig milateri ka samaysanaya magaalada birbira ee xarunta gobolka saaxil somalilanna heshiis ay kala saxeixdeen weliba intaasi waxaa dheer inuu kasoo guuraayo magaalada jabuuti oo uu ku lahaa fadhiisin ciidan tani ayaa weji-gabax diblomaasiyadeed ku noqotay madaxweynaha waddanka jabuuti waxaana uu ka duulayaa sidii aanu wadanka maraykanku uga digo rogteen saldhigga ciidan ee uu ku leeyahay magaalada jabuuti ee xarunta waddankaasi waana qodobka koobaad ee deganaansha la'aanta gobolka sool uu qayb uga noqday muster ismaaciil cumargeel هاوين <سؤال> إذا كاتر سان كونغا رئيس كواي دات كاسو مالي كوالا دجاني دورتين أيام دوين كي ودن بي سي سي دبلوماسية دي سان سو مالي لان وسو هيري سي البابا دا مريكا كاينكاستو ويسو عمويدي إسكو دايغا سي مركي ويسو عموي أي أي قرشي هي وحلوس وبدري ها وحنا إسكو قورا قبصا داي كو حبضا وإسكو ujeedka ay soomaaliya ka lahayd is-hortaagitaanka mareykanka iyo somalilan heshiiskoodana waxa uu ahaa in aanay marnaba horumar gaadhin jamhuuriyadda somalilan oo ay caalamka u muujiyaan goor walba inaanay ka madax bannaanayn somalilan oo midnimada soomaaliyeed ay tahay mid muqadasa waxaana laysku soo beegay qorsho diblomaasiyadyadoo saddex geesooda oo caalamka indhihiisa lagu tusaayo inaanay somalilan ahayn meel nabadgelya ka jirto وحنا تا فايدة دا وغوشير تسدح دان جيسودا يا هشيس كامريكان كودوان ولاسا هه داي لان انو كان نقضوه ما داما وان حسلوني يكاتشيران هالكاسي غرشاهان او لغو بيهي يي قارشكي وغو بدنا ايا الهان عمر وحا اي كبلاو داي مغالا دا جروا ويه حارون كبدلان سيدي بلان طبا هيد مدح وينا جيل لنا وحا ويسكسو حاذري يي مغالا دا مقدش اسيا اي وچه سو هشيس لان يا كان الله siday ilo xogogaali noo xaqiijiyeen halkaasina waxa kulan saddex geesoodii ku dhex maray labada madaxweyne ee soomaaliya iyo jabuuti iyo haweeneyda koongareyska maraykanka ka tirsan ilhaan cumar waxaana howlgalkan lagu fangareeyey lacag malaayuun dollar ah oo loo qeybiyey dadka qorshayaasha fulinaya iyo sida oo kale warbaahinta baraha bulshada oo iyaduna faafinaysa warar boorbaganda madaxweynaha waddanka soomaaliya xasan sheikh maxamuud ayaa ka cagajiiday arrintaasi markii dambe waxaana uu uga hadlay dhacdooyinka gobolka sool si duur xul ah qorshahan saddex geesoodka ahaayee qaranka jamhuuriyadda somalilan ka dhanka ahaa ayaa ugu dambayntii aan fulin waxaana aynu kusoo qaadan doonaa warbixinaheenna soo socda xogo kale oo kafrxiehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabaaadaads d marka aad la soo degto apblicathonka dahabshiild ee aad lacag ka dirayso isticmaalkoorka khadmad la'aanta ee trie free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil howlfudaydiyahaaga maaliyadeed